si hadaba dhegaystayaalnu u fahamno xaalada soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee labaatanaad sidau ugu bilaabmay waxaanu ubaahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii kka horreyay ooaa kii sagaal iyo tobnaad intii udhexaysay sanadkii kuniyo sideed boqol iyo ixankii ia kuniyosideed qoyo todobaysagaahankii waxaa dhulka soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga xiligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxa ahayn ingiriiska faransiiska talyaaniga masar iyo ethoia xilligaasi masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha badacas sanadku <simus> marku haa kuniyo sideed boqo iyo ix iyo lixdankii ayaa turkigu dabadeed sukayn iyo musawac oo eriterea ku wareejiyey dawladii khadiif ismaaciil ee masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha soomaalida dowladaasi khadiif ismaaiil barasaabkii u fadhiyey suudaan ayaa dabadeed sannadku marku wa kun iyo siddeed boqol iyotoddobi iyo siddeetankii booqasho ku yimid isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka tajura zaylac iyo berbera mar dambana waxaa lasoo diray nin la odhan jiray maxamed jamaal bey oo calankii masaarida isagu ka taagay bulxaar iyo berbera haddaba tallaabadaasi markii masaaredu ay qaadday ayaa taasi waxa ay baraarujisay ingiriiska oo fadhiyay cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibkuuga iman jiray xeebta soomaalida ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lahi aanu qabsan xeebaha soomaalida gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ilaalinayaen faransiiska oo tartan ka dhexeeyey hase yeeshee ingiriiska iyo masaarida aya afgarasho ay dhex martay maamulkii masaariduna si dhaqsaa ayuu ugu fiday xebihii soomaalida kun iyo ieed oqoyotoddobytoddobaatankii ayaa ingiriiska iyo dowladdii khadiif ismaciil ee ka talinaysay wadankaasi masaarida ay heshiis kala sahdeen oo ay isla ogolaadeen in talada masaarida ay gaadho ilaa raasxaafuun dowladii khadif ismaaciil waa hase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahadigii sudan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday inay isballaadhiso intii masaaridu ay ka telinayeen xeebaha soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka berbera iyo zeyla noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee dubaar ee magaalada berbera waxa kaloo ay dhiseen masaajido markii haddaba masaaridu ay ka baxeen xeebaha soomaalida ayaa ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisi uo la galo qabaa'ilka waqooyiga soomaalida si uuu ilaaliyo hilibkii magaalada berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ulalahaa wadanka indiya وhagaa بrنaamka nimaka halكas ayaan kuoojinaynaa waxaa aka ka bilabi doonaa mrka barnaaمجka قaybtiisa labaad